waxaan xoojinayaa hadalkii musharaxa oo ah in waxa weeye dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga wadani ay diyaar ahaadaan dowladdu sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta haddaana iyadu ilaalin cidina ilaalin mayso. Dhalinyarada waxaan leeyahay iyo taageerayaasha xisbiga wadani iyo mudaharaadayaasha soo bixi doonaba yaan laydin cabsi gelin oo wax aad sharci u leedihiin oo xaq u leedihiin yaan waxa weeye laydin ku baqdin gelin. Waxay ahayd waxay ka dagaalameen waxa weeye keligii talisnimo war nabadda waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah gaar ahaan xisbiga wadani intuu ilaalinayay iyo intuu waxa weeye ilaalin lahaa wuu soo ilaaliyey haddana wuu ilaalin doonaa oo heer dushiisa goortii laga yaabay iyo dulqaadka dadka xisbiga wadani iyo waxa weeye madaxdiisaba in la gaaray waxa weeye mucaaradku waa dad jilicsan lagu eedayo dadka dhexdhexaadka ah haddii aydin dadka runta u sheegin oo mucaaradka cidda khaldan aydin oran waxaasaa ku khaldantihiina ka jooga oo aydin dowladda sharciga ku tumanaysa oo dastuurkii madaxa ku qaadatay oo sharcigii madaxa ku qaadatay haddaydin oran karin waa khaldantihiin waxa weeye wax soconaya maaha qayb baana ka tihiin waxa weeye in waddanku burburo haddaydin runta u sheegi karin cidda sharciga madaxa ku qaadatay. Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani cabdimaalik siciid gaashaanha ayaa fariin u diray dhallinyarada reer somalilan iyo taageerayaasha xisbiga wadani, sidoo kalena wuxuu fariin u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi. Waxaanu yidhi anigoo magacaygu yahay cabdimaalik siciid maxamed gaashaan ahna gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran xisbiga wadani inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob kuwaad waxa weeye inaan la hadlo dhallinyarada xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga. Kelmaddeeda ugu horreysa waxaan odhanayaa dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga wadani, hadalkaygu wuxuu daba socdaa oo daba joogaa waxa weeye in musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani uu maalmo ka hor waxa weeye ku dhawaaqay waxa weeye dhallinyarada uu sheegay in ay diyaargaroobaan una diyaargaroobaan mudaharaad salmi ah. Maanta anna sidoo kale waxaan xoojinayaa hadalkii musharaxa oo ah in waxa weeye dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga wadani ay diyaar ahaadaan qof walbaana waxa weeye doorkiisa uu ciyaaro, kii guri ku diyaargaroobaya iyo waxa weeye kii dalka ku diyaargaroobaya iyo kii dibad ku diyaargaroobaya intuba boorarkiina inaad diyaarsataan, inaad diyaar ahaataan maalinta waxa weeye xisbigu si ofishaal ugu dhawaaqo mudaharaadkaas, in waxa weeye idinkoo redia oo waxa weeye boorarkiina idin diyaarsan yihiin inaad u soo diyaargarowdaan oo ku soo talagashaan mudaharaad nabadeed. Mudaharaadkaasu qorshihiisa iyo ujeedkiisa uu yahay in waxa weeye lagu soo celiyo xukuumadda maanta jirta xayndaabkii sharciga, oo xayndaabkii sharciga xukuumaddu way ka tallaabsatay. Marka mudaharaadka qorshihiisa iyo ujeedkiisa waxa weeye in xukuumadda lagu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka iyo sharcigaba. Marka dhallinyaradu diyaar ha ahaato. Intaa ka bacdi dowladda mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay dowladdu sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta haddaana iyadu ilaalin cidina ilaalin mayso. Iyadaa waajibaad ku saaran yahay, iyadaa u dhaaratay, iyadaana loo doortay. Haddii ay iyadu ku tumato oo waxa weeye sharcigii iyadu ay madaxa ku qaadato, cid ay ku dhaliilayso iyo cid ay ku eedaynayso wixii ka dhasha iyo miraha ka yimaada cidna ma jirayso. Marka xukuumadda waxaan leenahay xukuumaddu sharciga ha ilaaliso. Intaa ka sokow dhallinyarada waxaan leeyahay iyo taageerayaasha xisbiga wadani iyo mudaharaadayaasha soo bixi doonaba yaan laydin cabsi gelin oo wax aad sharci u leedihiin oo xaq u leedihiin yaan laydin ku shee oo dastuurku uu idin siiyey waxa weeye yaan waxa weeye laydin ku baqdin gelin. Dastuurku sida uu u jideeyey oo uu sharci uga dhigay in waddanka ay doorasho ku dhacdo buu adiga ka muwaadin ahaan wuxuu xuquuq kuu siiyey oo xaq kuu siiyey inaad mudaharaadi karto oo aad mudaharaad nabadeed dhigi karto oo aad mudaharaad qaban karto. Xukuumadda maanta jirta waxay samaysay oo ceeb ka dhigaysaa in mudaharaad nabadeed la qabto, in shacab mudaharaadaya oo gacmaha taagaya oo waddooyinka maraya oo aan hubaysnayn oo dhibaato samaysnayn inay xabad la dhacdo oo xabad nool rasaasi ay u adeegsato bay waxay ka dhigaysaa sharci. In shacabka mudaharaadaya ee nabadda ku mudaharaadayana ay leedahay waa ceeb, oo waxay samaynayaan waa wax laga aad looga foolxumaado iyagu sheegayaan. Marka xukuumadda waxaan leenahay sharciga ha u hoggaansanto, sharcigana iyadu ha ilaaliso. Waxaa kale oo la yaab ah
إن ما تحكومة دنيمان كوجودن كويني و و والله أن وسير كأريمه جودها يهدي له إذا كذا لمدحوينها سيدا أي شيء قال أو مدن أي شيء قال وحوي وحش شيء قال إني كم إذا هايان وحوي دتك مجاهدين تها أسنم وحي كده قال لما وحي هيد حبض يعبرن وحلا يابه إن وسير محاوت كاهن يو مدحوينها ما وحوي ودن كأريمنا مسبيح عبدي سيدا ينور شيء قال هايان دتك لصود قال لما حكومة دي حلقة جشتي وهجامين أي مدحوين محمد سياد بره وحوي واحد كده قال لهم واحد هيد عبورين واحد هيد واحد كده قال لهم وحوي كل جيت السينما مركا ما أنت واحد كده قال لهم إن قر اللي جو عبورين أي عارضيس ما أنت واحد اللي جاب نمكى ما أنت واحد كسر دجال لهم إن ما أنت يجو أي سمين أيان أو أي شعب كي كو عبورين أيان قري أو لسه جو قد عدوين كمظاهرات كهراء دعي وحوي دعوين كده عي وها إن أنت دك حبض له نو له أديك شدي كل غدا وعي أنت ركشو استعجن وحوي مذكر شيء جن عيه تميل شو استعجن يراه هذا دك هو حصر صار وحي أهيد وحوي جنجده وده يا لي مركا تصنع واحد لقح ماضه وعمل إنها حكومة دا يلا والله إنه ما أنت وجودك وين بقى وروحي عشرة كده على لنتين ما أنت إذا كانوا دخو سمين إن عيد إذا كانوا قلان إيشه يعيد إذا كي يلي إيشه يعيد إذا كنت دوا فريسان إيشه منا مجرتو تاسنا وقتها قلب كلامات وحن صدحات وحن دول استاجي يا دت كا دحات كا أو جريتان كي يكال دمين تسمال لان ربا أو أنتي صحافد دقبتن سو استاجي يا أورنا يا نبض بان ربنا يحسبيه ده يا وحوي دولة وحوي هدي له إذا كده لي هاي نبض ها إلى ليان ورنبض وحوي حسبيه ده معارض كا قرها حسبيه وضني أنتي إلى لين هاي أنتي وحوي إلى لين ها وسو إلى لي هذا نو إلى لين دونا oo heer dushiisa goortii laga yaabay iyo dulqaadka dadka xisbiga wadani iyo waxa weeye madaxdiisaba in la gaaray waxa weeye mucaaradku waa dad jilicsan lagu eedeeyo jilaca lagu eedeenayo waxaan oran karaa waa dul ay muujiyeen iyo dulqaad ay muujiyeen ay wadanka u muujiyeen marka waxaan oranayaa dadka dhexdhexaadka hadii aydin dadka runta u sheegin oo mucaaradka cida khaldan aydin oran waxaas ku khaldantiina ka jooga oo aydin dawladda sharciiga ku tumanaysa oo dastuurki madaxa ku qaadatay oo sharciiga madaxa ku qaadatay hadaydin oran karin waa khaldantiin waxa weey wax soconaya ma aha qayb baan ka tihiin waxa weey in wadanku burburo hadaydin runta u sheegi karin cid sharciiga madaxa ku qaadatay arbilaa ahmed diriye iyo abdirahmaan gaciiro telefishinka cba magaalada hargeysa